waxayna maraysaa meeshii ugu qaraarayd oo ugu cusmayd bay maraysaa caawa maxaa taleefanku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan waxaad uga barateen aniga iyo cimraan. Cimraan waa inay sheegay ina ma joogo gurigiisii karuu jiraa, deeqa afruu la jiraa. Marka waxaan ila asxaabay waa aniga oo keliya. Marka had janaalka waxa usoo haray aniga, cimraan waa ka tegay. Marka ana igala soconaysaan iyo asxaab kaloo badan, waxaan ina leeyahay marka hadduu soo noqdo oo miyirkiisu taam soo noqdo asagay u taalaa, hadduusu soo noqona waxaan leenahay macasalaama waa laga badan yahay. Marka caawa waxaan rabaa inaan egshiin ka bixiyo ninkii horta isku kaayi diray oo muusiga garaacay, baan rabaa in caawa yar yareeyo. Saxaab waxaan saa inii leh waa ninkii fidmada dhanka dambeeyey, waa ninkii muusiga haddaan muusig lahaanin maheesi lahaayeen mis arki lahaayeen waa maya soo maahan, waa ninkii dhibaatada ii geystay, waa kana ila daawad oo ila soo karbaasha. garabkiyo tisan dabarkiyo taka socodkii wanta laalmeen inta garabkiyo tisan dabarkiyo taka socodkii wanta laalmeen nafku tabaysa taash ku suurato iska tamashadu way ku taranto hadda dii tuuri hoomna ii tuuri anu ila tegay togii caashaq aanu ila tegay, mise waxaan dhahay biyihii baa ila tegay. Togii biyo waa isku mid, saa u malaynayo waa iga sixi kartaan. Marka biyihii ana ila tageen wuxuu sheegayay oo taash soo xirto oo togii caashaqa ila tegay iyo maxay to halkaas isla mareenaa iyo wuxuu ku sameynayay ana ahayd ana la ii sarbeebay. Marka ila dhegaysto oo ila arka marka asxaabay wa ogahay ila ila qiroonaysaan aada u mahadsantihiin. Dad badanna afar baa loo baneeyey iyo laba uguursan karaa ninka iyo saddex iyo waxaas ma jirto. Gabar kasta ninkeeda inuu meel aada ma jecla, waxay jeceshahay inuu ayada keliya ag fadhiyo. Anada gabdhahaasaan ka mid ahay. Marka gabdho badan iyo dad badan oo asxaaba oo ila qiroonaya waa buuxaan waana badan yihiin, fidmada ninkii ka dambeeyeyna waa kan hadda inii sheegaya. tabaysa taash ku suurato iska tamashadu way ku taranto hadda ii tuuri hoona ii tuuri toga caashaq way la tegayaa way gu tamarsaday way gu tacadiyay way gu talax tagayee ku tasoo bee qalbi taharley ila tirliyo hay gu noqon tir asxaabay macnaha heesa haddaa xooga igu aragtaan qiiro iyo qardad jeex iyo wax haddaa igu aragtaan ma daawan heestan haddaa igu horeysa. Dad baa iisoo diray waxaa lay ninkii fidmada dhanka dambeeyey baa heestan qaaday, sidaa darteed baan caawa in kugu soo bandhigaya. Ninkii ka dambeeyey inuu cimraan deeq afar u geeyey waa ninkan. Marka heestan sidaa darteeda u dhegaysanayaa hadda hore uma dhegaysan wuxuu yiri ilmada ku tirsa cabada soo maahan saas uma dhihin. Aniga way hadda ilmada ila xala saa iskaga tiray ankur labadaas iyo labadaas goon bay noqdo waa imadowaanin. Marka anu ii sarbeebaya lakin dhib ma leh dib ilmada tiri ku tirsa cabada. Waa maqlaysaan hadda asxaabay ilmada tir iyo maxay ta baroorta yareysa iyo maxay murugoon iyo hawlo badan baa ku jira, waxaasna anaa ila jeedaa saan jeclahay. Sababta tahay hees mu wiilkan ma garanayay de meel uu igala qaaday ilaa hadda ma fahansanin. Ridwaan galayni aniga waxaa inoo dhexa aniga adiga
عذاب بأنه دحاني هذا عذاب إله ما لقى مكان قدر لكن توأي نبت ولاله نفط بقى نبت الله يجيب أوتمن موسى يلا بقى وقرا عليه قبر بعد كب كسيسي ت وحتر إسلام ميرست مركا ميرست يوهنتي وحدن أنا قال يود مركا أنا أدي وح كوري دجال دمانين بقى كوري بعد نقد حياة قف وري الله دجال مي وادي كان لبعض يكن صدحنا أنا تسكا روكيو تي حساق الكاي درتي قال لي هوي ملتي عا تسكا روكيو تي حساق الكاي درتي قال لي هوي ملتي عا حالا طبعا شارجيف كتوصو عمكو طبعا نيتاس تركاقي واستناد هلي قوي استناد هلي I knew that me tough to eat Google. Halan toban chere chief katoso. Anku toban e tas to kage. Ostenad he. What you good talhtege? Allah rana you good talhtegte. Wa eat the shatin. Even ko badamba eat the shade. Tala wahi e chirte. Marku e akfid you ibri. Wala ala yasta anqad. Wala ala ma'ala yalka yasta anqad. Marku ila ha. Bay tala ani e chirte. حتى طلعت فرحي واكب أحد لكن واحد إله كرتشيني وإله كرتشيني نيجي أسد هانا وأضري إله سوء عليه وبالوح كم مقن نيجي حتى وجرسن كرا واحد دي بكم ما لكن نيجي أدو أنت جرس غير كسلان ولا هذا واحد دي بمالها لكن بف يعك على جرا ما اللي يسكو أوجين ساس سو ما لوين اللي يسكو مو أوجين تاس نيجي كدم بيواكن نيجي كان ضاع وأرك لها قبل واحد ما قلت لي من قبل واب كقبل لا أنا أسوي اللي نشوفه كم ما بدايين بقى فدوان وصي قش شيء أنا أديك بان قبل واحد أنا قد حس إللي أركت معني أديك أنا قد حس سوسكوا الحذاء تهر لي إلى تير لي هاي بنو عن تير آه تابا دابا نادا كيف إل ماذا تيري كتير ساعة بعد إلهي حق السنية حق إلهي مية إلو عاو نفو هاي المدتر ردوانو ما أنا المدى إسكتر يا ولالا محق با هنا أنو المدى إسكتر هذي أنا إيسو هستي أنيك وده هذي المدى أدوك إسكتر إيسر بيبتد أنيك حق إلهي مية وحاسب تا إيقا قشان كوري يبا تيدا إيقا يستي ردوانو أنو هاسا وحكا لأمد بغيساني أنيك تا إيه مرسيسي بحرما إنا كو مرسي وحرما إنا meel walba ka hadba qaataanku heesa kale oo leedahay waa soo baaraya kaama dabaalay waa bisaa ku arkay hadda isu celin weydo odayga la kada isu celisid odayq afar iga reebtid weeshiinaan yaro laakin hadda sida ku jirti ku sii socotid waan maqlay heesa kale ila u tumiso ila qaadaysan waan maqlay hadda isoo gar caawa taleefan isoo dir wal ii sheeg ila saddex sodo weydid oo jaceyl mid tahay mid waxaan ku yiri waa isku nimid oo naxariis baan nahay iyo hawlo ila wadi هذا تشوتشون ويدي يا سهل توم الصدق ذانا كذا بحر مية هذا تشوتشين واسك كادينيا هو أضيع يسوع على سيد أو برواق قص الكي نحريس يروح كتير هذا يسوع على ويدي هذا كوس يسوع تين ده إذا ما حبني أنا من وقت دبر ليه أنا أدوك من دبر ليه اسك كذا بحر مية نزاس اسك كذا بقول إن أنا أدي أمر صادي ويقطع عدي ويقطع لحتي قلبي تهر لي إلى تير لي هاي ونوان تير آه تابا دابا نادا كيف إلما دا تيري كتير ساعة محاول عياري لكن قابع عياري يوم كرني أنا أسروا حيا أرك يا محاول كسو أخذي يا أسر ويقو تامر صادي ويقو تا عدي ويقو تا رح تقيي صوبي قلبي تهر لي إلى تير لي هاي ونغن تير آه تابا دابا نادا كيف إلما دا تيري كتير ساعة بادا ويقو تامر صادي ويقو تا عدي ويقو تا رح تقي كنت صوبي قلبي تهر لي إلى تير لي هاي ونغن تير آه تابا دابا نادا
bilmada tiri ku tisaabada marka asxaabay horta heesti wataas oo ila arki doontaan waana ila damqanaysan inta ila damqatay oo ila xanuusantayna aad iyo aad bay u mahadsanihiin waxa ina leeyahay anba sidaas kale in nahnu sanna qof Soomaaliyeen ka dhashayna dama khasaaro dhibaatana ma arko marka anu Soomaaliyeen baan ka dhashay in Ridwaan Galeer la isoo qabanayna way ogahay asaga heesta tumay dacwaan ka ahay qof kasto oo garan Ridwaan Galeer ha isoo qabto heestaas uu qaaday heesta hala dhageysto waa sarbeeb anu ii qaaday heesta deeq Afri Imran asaga isku geeyay asaga wuxuu waa Ridwaan Galeer iyo Asad Faqdiid iyo Cabdi Manaan saddexdaan oo mid kaamirada duubay midna cod ku qabtay midna muusig ku duubay yaa ugu dhib badan marka midka muusiga tumay oo maqashiyay muusiga macaankiisa kaas weey wax dhibaatada gees marka ninkaas tol iqraab waa inay sheegay horta arinta iyo hawshu waa halkaas ay maraysaa waxayna maraysaa meeshii ugu qaraarayd oo ugu cusubayd bay maraysaa caawa maca taleefanka walaal qabanayay waa shibay shib keligay baa halkaa fadhiya hadda asxaabba ayay imaan doonta oo wax la duuduubaysa keligay baa ahay asad baa ayay imaanaya iyo gabdho oo wax la duuduubi doona asagiina waxa la yiri ummad badan baa aaday oo ku maqan waa la keeni doonaa marka la keeno waa ila yaryareyn doontaa haddii la keeno ogolaado marka heestaana anaad ila jeedaa waa dhagaxadal waa maqlaysay waa wixii dadku wax fahmayay way soo dhegaysanayaan way soo dhendhaynayaan wayna igu soo noqon doonaa waa ogey heesaas dhammaystirana waxaa u raadsanaysaan cabdi askari tube heestaas oo dhammaystirana waxaa u raadsanaysaan cabdi askari tube youtube-kiisa baa tegaysaan dhacba ku siinaysaan waa soo daawanaysaan bal ila soo arka sida dhagahalka dhagahadalka iyo hawshu iyo meeshay marayso ila me aan waxaan ku hadlay wax yar yar ilaysan wax weyn ilay tahay ila soo arko ila soo fiiriyo waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu iyo anoo kaligeeya maca salaam.